السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبربارت ميديا أو ديارة برنامج شيدة كالدون إمدى دالادة سيدة قصولك مادة مرتدة إيو سيدوك لإنتا وشعترادة إيو برنامج شيدة كالو حيسالة وليديسو كلنا إن شاء الله إنتا كوحرين برنامج كبربارت ميديا وحنو تاقنا إنا نذيق نعينو فرحد دينا نقيبك نقول إن شاء الله هذا ما تحاولنا واح أذيك فايديا أنا فيلي إنا تقاد وذهل الدونتان إن شاء الله نجيبو دادك سومالي دو اكتاي واد لباني قف وقتكو كل بيان هاي اذياد قف وحبرشدو كل بيان هاي جدول كدو كل او كل بيان هاي جدول كنولشي سقابكو مارين لها او كل بيان هاي قف وحو كل بيان هاي ارماها قورك قورك كل بيان هاي مقور سلاجر اما مقور ستو افرتنجرة او اسكر راقين او قرغوذ كنول او قرغوذ كنول عندي مركز مركز دور صارن قف قف عنتظو لبكويا قف شاقضو لبكويا سفي عن قف بان ننعبو كل بيان وقت قف marka dad badan oo anaga nagu taxan ayaa waxay ino soo weydiisteen inaan seeno talabixino kala duwan fariimayna soo qoreen een aragtiina soo weydiyeen adiga hadda nolosha kaliya ma aha inta anaga nagu xiran kaliya ma aha dad badan oo haajir magaalada jooga aan talo yeeseeno aad weyn madama aan arimaha bulshada ku soo dhex jirnay muddo dhowr 10 sano horena barnaamijna aanu kala soo qabanay codsiga dadweynaha aan fiirinay waxaan go'aansanay inaan dadweynaha u soo kordhino barnaamij la hayo ila tale wow waxaa la tarinayaa qof kasta oo diban qof kasto noloshiisa la dagaalsan darad waxa la sheegay guur aroos ay 10 daqiiqo dhamaade xam noo dhacay arooskii socdo ayaa waxa la yiri waxa soo dhex galay arin aan la filin si fiican gabadhii oo kale ayaa waxay xirir lahayd wiil kale oo markaas waqti dheer ay wada socdeen ninkan dibadda ka imaada gabadha waa lagu meeriyay arooskii oo socdo ayaa arintii tagtag ma ka dhacday si kala loo buuniyay haye reerihi baa is qabsaday oo lagu kala tagay abeenadii aroos ma baaqday abeenadii goobta abeenadii goobta oo lagu kala tagay markaa arooskaas ma baaqday walaal hadda inuu ma aqaan in dib loo yagla lama aqaan laakiin aniga dadka meesha jooga kamid ahaa si fiican ilaa hadda tagtag as barkaa ku tokale ilaa hadda wax xaraa noocaas tagtag marka lagu kulanto ka ah wax waxay u baahan yihiin qofka dadka waxa jira oo hadalo waxa jira xan dad la isla wareegaayo hadii arooskii banad uu noqdo la banaday lacagta ma la soo celin doonaa maxaa la alaabta waxa arki jiray alaabta filimada arki jiray koode yaara meeri yaara meeri aroos soo jira aroos iska wadana hadii dad gaab amal taur iyo atoora wax kirin atoora barda adoora wax kirin oo tirisada la jiray arki jiray koode walaal aan nolosha wax kasto dhacan wax walba dhaca adduunkan wax walba iromeys wax kasto dhacan marka waxaan rabnaa asxaabteena inaan u faa'iideyno waxaan keeni doonaa abwaana keeni doonaa fanaaniina keeni doonaa dad khubara keeni doonaa dhibka aad qabtid dadaa waxbarashada maalaa la keena waa ku dhibay ha maanaa la keena buugaag la gala iskuul ha tagaa ma jaamacad ma la meesanaa waa laga tagaa maasho ku soo yaa mida buufis ya mida buufis kuwaash ha buufis kuwaash arma buufis ka xitaa dabcan talan ka dibinna la talinta oo dabcan dad badan oo khubara noo joogo dad dhinaca cilmiga psychology aan psychology oo wajiraan ayagana oo si fiican markaasi dadka cilmi nafsiga gudagali doona qofka stress ayo qofkii arimaha qofa dhafar qofa dhafar xamud raaga ayaa jira se ku xalina magaalada in la xaliyo arimaha dhafarka iyo qaabku hordu ku heli lahaa se ku xalina qof dhafar ayaa walla qobaraa in social media ku jira waxa joogto walaal tala doona macnaheedu dhafka dirgeysu wuxuu leeyahay had hadii qofka xad uu ka sibaxo macquul ah in qofku xitaa mental ahaan in uu mental barbaray maskaxiyan inuu noqdo mental ka feeq qab hadii qofku isku dhaxay cayno qoro barkii hadii qofka dhafkiisu u bato xitaa tartan habeen xitaa barnaamijka ku soo qab gelinayna soo maadaama saaxiibadan uu kamid yahay waxaan dhahayna wax badan dhaqaatiir ahayna dhaqaatiir ahayna arimaha dhafarka dadka dhafarka badan talooyin ayagana waa loo hayaa si dhafarka iskaaga yarayaan dhafarkan sikada waxay keentaa waxyaabaha oo qayb ka mid ah waalid laakiin arrimo badan ay jiraan joo arrimo badan oo jacayl ku saabsan dad badan baa jacayl ku jiraan nin xaasina waxa la leeyahay hadda inkastoo muddooyinka dambe gabdhihii awl waxa la jiray ninka doonaa qawaa laga carari jiray laakiin hadda lagu soo carari laakiin hadda normal caadi ay noqotay si fiican marka sidee la isku waafajigaa nin iyo iyo gabar markaas bilaaw ah oo bilaaw ah ninkaas xaaska qabay ugu shidan tahay aad iyo aad qaar badan aanay noqon
أو public administration soo bartay ma hela kala luuqada ugu shidan tahay si fiican ama waxa u furan maqaayada u furan ama koo waxa u furan maxaa la ii sheeg meel ay wareerin iyo balaay ku dhax jira macnaheedu dad badan ay jiro si fiican xitaa suuqa san tahay shaqada ay maahan laakiin caqabadaha nolosha qofka soo wajaho iyo dhibaatooyinka qofku imaado la talin u baahan dabcan qof hadaaratid oo toosan wuxuu helay talooyin badan ayuu helay dadku wax ka dhigeysta anaga waxaan diyaar u nahay inaan wax idin ka dhigeysano adigana tala idin siino dadka jacaylka hayna si gooni aan u daryeeli doonaa wala baxnaan doonaa bam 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 hadii dadka hadda marka daneenayaan waxay ku soo qori karaan whatsapp ka shanshada idinkaaga muuqda ku soo qorisan ku soo diri kartaa dhinaca aragtidiin lambarka hoos ku qorna lambarka hoos ku qorna u jidaan hadda oo shanshada marka idin saaran ayaad ku soo qori kartaan aragtidiina xitaa waxa wax cusub aad ku soo qori kartaan aragtida la cusub taa waa kale barbaarta media wad kusoo kordhin kartaan barbaarta idinkaas kale waxaan idin joogaanaa had iyo goor idin joognaa farxadiina waxaan u joognaa inaan idin dhiirigelino waxaan u joognaa inaan idin madadaalino arrimaha hadii ay waxa fursadan anoo ka faa'iideysanay waxaan rabaa dadka asxaabta barbaarta ku xiran ee jooga dalka Mareykanka fariin waxaan u wadaa ugu imaaneysa barbaarta aad iyo aad ugu mahadsantahay Minneapolis Columbus si fiican dadana xaggan wala taa waxa jira aad iyo aad maalmahan aad inuu raadinayeen Chicago aad baa salaameena San Francisco ka kareeban aadiyad dad badan halkaas macna dabcan nagala soo xidhiiday oo ka mid ah Mareykanka dadka jooga kama marna ma iloobi karno Yurub la sidoo kale ay isku duuban Real Sweden Norway Finland Finland Ingiriiska Chicago in the house aadiyad haga Belgium sidoo kale la jooga tooda Sara Sara salaameena aadiyad dad badan ay joogan dad badan naxsan oo joogno noo joogno jira wakiilada ah si fiican wakiilada barbaarta media dinaa afka markaas iyo arimaha falanqeynta marka aan dilmarno barnaamijka la tale aan markii lagu celisho barnaamijka la tale waa barnaamij ka saacidi doono la talinta jacaylka la talinta waxbarashada la talinta shaqooyinka la talinta nolosha la talinta buufiska iyo haadka cararka iyo markii iyo ku soo dhacay ma mar qof kale iska qaaday mudan ma mar waxa jir qof waxa jir qof dabeys ka absaartay walaha idinki aadiyad oo qaro qabo ma mar waxa jir kala shakiyo kala shakinta xitaa naftirkeeda nolosha qofkiisa iska shakinaa mugta kala shakinta naftirkeeda talooyin dabcan qubar badan aan u joogto si fiican abwaano tuunka badan ma fiicno dhaqaatiir kalsoonida fiican soo maan jacayl banaa joogan haa jacaylka tusaale marka masuul noqotid waxaan ka wadaa marka xaasil noqotid aadiyad waa inaa reerka wuxuu ku dhisan yahay is-aaminitaan iyo kalsooni aadiyad laakiin hadda tuulo tagoon everywhere alaabti mashaariic camal cusbada magmaqa dadadid maxaa dadkan cusbada soo doonaa yaa la imaan intaa maray mar nimanka xil goob aan karnaa kulliyadda Soomaalida dhaqankaas xilli hore sheekada ku maqli jiray laakiin aniga saa u weynaad uma arkin laakiin masiirka waa iska jira masiirka dadkii hore la tagay masiirka waa jira dadka dambana qaar ay masiiru waa jira oo dhahay aniga hadda hore nin saaxiibkii ku dhacday waxa uu dhamaad qadaa waxa uu dhahay wal soo wacay waxa uu dhahay maxaa la maxaa like u siisaa markii saaxiibtida like u siisaa لكن لا يمكنك ان تكون لك ان تكون لك ان تكون
أي ربع هاي وغاطو أربع قوانين أربع قوانين ما أنت أنا لا يا سينوسا مرك حواير سوشيال ميديا سفعنا أنا سوشيال ميديا حتى ضد بدنا بقولتك مك هذا بقول تك فيسبوك يا رميسة آه مرك أنا ما صرنا واحد لنا إن شاء الله إن شاء الله تلوين بدنا يعني بحين دونا وقبر بدنا على كان سوق جسند دونا وتلوين مركز بحين دونا وادنا لسه وذاك كرتان أرماع جعلك أرماع بوفسكا أرماع قفكا نلش الجدول كيس كديبان وحي ثلاث سنوات كليت وصالة سي كرتان بربارت ميديا ينا واحد ينوقف سوبر كرتان واتساب كا شاشة ده كهجم مخدا طبعا هذي جرو حلو تاجنا فرح دينا يدير قلنتينا ينا يدين بتدارنا وانا ذكر فرح سي برامش كان هدوه ددوينها عصير وبطو ها وحن كده دونا تضربات كيف سد حمر إلى أفر مر ما بدي دونا هدي أنا رقم بهذا دونا إني حوالير تانا تضرب لنا كده جينا وقتها وصلنا لكن عصير وحكو حلو تها أذيك سد برامش أسود ويسان أما أو حسين يسان هذا مركز تنا وحصوف رئيس دون قف وين أو تخنتان أما قبيرة حصوف رئيس دون إن شاء الله مركز برامج كنا هرلعيس أنت أيام كسوق قبل قبيننا وبهذا بربارت ميديا إذا الله خصلك هالسعادة فرحة هالسعادة نبي تقليه